awowayaasha iyo buurtan ayay ku caabudi jireen. Idinkuse waxaad tiraahdaan, Yerusaalem waa meeshii la leeyahay in lagu caabudo. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, Naagihay Irumee, saacaddu waa imaanaysaa markii aydnaan aabbaha ku caabudi doonin ama buurtan ama Jerusaalem midnaba. Idinku waxaad caabuddaan waxaydnaan aqoon. Annaguse waxaanu caabudnaa waxaan naqaan, waayo badbaadadu waxay ka timaadaa Yuhuudda. Laakiin saacaddu waa imaanaysaa, waana joogtaa iminkada. Markii caabudayaasha runta ahi ay aabbaha ku caabudi doonaan ruuxa iyo runta, waayo aabbuhu wuxuu doonayaa caabudayaashaas oo kale. Ilaah waa ruux, kuwa caabuda isaga waa inay ku caabudaan ruuxa iyo runta. Naagtii waxay ku tidhi, waa ogahay Masiixu inuu imaanayo, kan Kristos la yiraahdo, oo markuu yimaado wax walba ayuu noo sheegi doonaa. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, anigoo kula hadlaaya ayaa ah isaga. Isla markii waxaa timid xertiisii, wayna la yaabeen markay arkeen inuu naag la hadlayo. Weliba ninna ma odhan maxaad doonaysaa amase maxaad ula hadlaysaa iyada. Sida aawadeed naagtii ayaa ashuunkeedii ka tagtay oo magaaladii u baxday oo waxay ku tiri dadkii, kaalaya oo arka ninkii ii sheegay wax walba oo aan sameeyey, miyaanu kani ahayn Masiixa? Markaasay magaaladii ka soo baxeen, wayna u imanayeen isagii. Kolkaasay xertiisii baryeen iyagoo leh, macallimow wax cun. Laakiin wuxuu iyagii ku yidhi, anigu waxaan haystaa cunto aan cuno oo aydnaan ogeyn. Haddaba xertiisii waxay isku yidhaahdeen, maloo keenay wuxuu cuno? Ciise wuxuu ku yidhi, cuntadaydu waa inaan sameeyo doonista kii isoo diray oo aan shuqulkiisa dhammeeyo. Miyaydnaan oranin waxaa weli haray 4 bilood oo markaasaa beerta la goynayaa? Bal eega, waxaan idin leeyahay, indhihiina kor u qaad oo daya beeraha inay u cad yihiin beer goyska. Kii gooyaa mushaaruu helaa, wuxuuna miro u ururiyaa nolosha weligeed ah. Inay kii beeraa iyo kii gooyaaba isla farxaan. Hadalku waa kurun, kan mid baa beera mid kalena waa gooyaa. Waxaan idiin diray inaad goysaan wixii aydnaan ku hawshoon, kuwa kale baa ku hawshooda, hawshoodiina waad gasheen. Waxaa magaaladaas ka rumaystay isaga dad badan oo reer Samariya ah hadalkii naagta awoodiis markay Mark furtay oo tiri, wuxuu ii sheegay wax walba oo aan sameeyey. Sidaa darteed markii dadkii reer Samariya ah u yimaadeen isaga, markaasaa kuwo kale oo badani rumaysteen hadalkiisii awoodiis oo waxay naagtii ku yidhaahdeen, iminka waxaanu u rumaysannaa ma aha hadalkaada awoodiis, maxaa yeelay qudhayadu waanu maqalnay, waanu naqaannaa kanu inuu runtii yahay badbaadiyaha dunida.